wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaalyahanka ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay saaki weerar culus ku soo qaadeen deegaanka Hilowle Gaab ee degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhawaan laga xuriyay Al-Shabaab. weerarka ayaa la sheegayaa inuu ahaa mid dhowr jiha ah iyadoo halkaasi uu ka dhacay dagaal kooban oo u dhaxeeya ciidanka dawladda iyo Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. xogaha ayaan inta ku sii darayay inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo ka dhashay dagaalka ka dhacay deegaanka Hilowle Gaab ee hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hilowle Gaab waxa ay ka mid tahay deegaanada hoos yimaada degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, waana kuwii ugu dambeeyay ee laga saaray gacan ku haynta Al-Shabaab. weerarkan ahaa mid gaadma ah oo ay Al-Shabaab ku soo qaadeen saldhigga ay ciidanka ku lahaayeen deegaankaasi, ayaa waxa ay sameeyeen iska caabin ciidanka dawladda walow gacan ku haynta deegaanka ay hadda la wareegeen ciidankii dawladda ee halkaasi ku sugnaa. Al-Shabaab oo dhankooda war ka soo saaray dagaalkan ayaa sheegay in weerar xoogan ay ku qaadeen saldhigga ciidamada huwanta ay kaga sugnaayeen deegaanka Hilowle Gaab ee ku yaala waqooyiga degmada Ruunirgood, isla markaana ay gacanta ku dhigeen hub saanad ciidan iyo gaadiid dagaal. marka laga yimaado sheegashada Al-Shabaab, ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo isgaarsiinta deegaanka ay tahay mid aad u culus. waana weerarkii ugu horreeyay oo ragaal celina oo ay Al-Shabaab soo qaado muddo ku siman 3 bilood oo howlgalka looga soo horjeedo looga qabsaday oo gobolka Shabeellada Dhexe deegaano badan oo ka mid ah. Safiya Ismaan Cabdulla, Shabeelle TV, Muqdisho. المنتخب الاسباني بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور. شيء كبير السنة السعود halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. haddana goolkulaadka ciyaartooyga Cabdilhani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursadda ee kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber 2 Somtel caalami. المنتخب الاسباني بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور. شيء كبير السنة السعود halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. haddana goolkulaadka ciyaartooyga Cabdilhani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursadda ee kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber 2 Somtel caalami.